golaha iyagu wuxuu baaqday in shirka qaran ee madaxtooyada looga yeelay shubdoonkayga marka dib kala jeedinaya in xeerarkaasi ay mareysay galaar waqtigooda soo ku dhacan maadaama hal maalin kaliya ay hadhay waqtiga qabsateen may may shir qaran baad ee shir qaran baad ee shirka qaranka ka horreeyay kaayaga marka mar hadii shir qaran halka ka jiro labada gole shubdoonkoogu iyo qaranka oo dhan lagu shirayo shirka wuxuu yahay deeq qaranka iyaga ka warrami doona laakiin shaqadii golaha uu socotay barhuun bay soconaysaa insha Allah bismillaah kariim maalinka sabab bariba la balamaa dadu bay u dhacdaa wixii ma suura galaan shacabka rajo weyn bay qabaan oo waxbay idinka warsugayeen waxayna ma imanayaan ma bariba baa lagu jiraya shacabka maxaa u sheegaysaan marka balantaha qaadan maxaa u fuluwaydaan xeerku ka helnaadeen shacabka rajada ka qabay warkaas waa iska soo dhamaanaya maxaad ku dartay kalluunkii dalkan ku daray oo dalkeennu ma warshadu lahaa oo waayo miyaanaad maqlin berbera tuna maad maqlin dadweyno cuna dadweyno cuna